السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ميل قسم دنيا كاتشوف تانو بالقصور وهذا ورقي سيدي يو وحي كور العيار اخو بدعك خلي اسبوع عيار تو ونسوق هذا دونا يو ارمان نسوق هذا دونا وحا كبدا نيكي كريستيانو رونالدو اها ميسي هذا نحو جكر اي وديو ربا معناه مركي ورو حجدو وحي هيد واريا رونالدو وحو قادي كو وقادي ميسي ودك اسكو مو قادي حجدو وحي رونالدو وحو لي هي تاريخ دو ايا ورقا كسو هذا نقول رتا مر ورقا بغاتنا ميسي يو markale ayaa hadana lagu cabaadi doona u dhigi doona warkii aan koobka weyn u qaadin sida Ronaldo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekada ku aadan warka ka soo aadan oo wax kiigi doono ciyaaraha kale isugu ciyaartooga oo aan soo qaadan doono oo ay qayb ka yihiin ciyaaraha dhacaya todobaadka kan iyo kan ibsiyada ciyaartooy ka tagaya kooxda Barcelona iyo Manchester oo tribiine qaada karto aad iyo aad lagu kalsoon yahay yar markaan soo qaadan doonaa saaxiibta idinkuna subscribe ka noo saar ku jira ku soo hal ku ruu jiray share si like tweet garaa saaxiib kale ciyaar u jecel bal barnaamij shiru baara bal ciyaari baan soo qaadan doonaa waqtiga kan u jira iyo wargeysyada waxa ka qorayaan baan soo qaadan doonaayo kala iibsiga intaanu guuda galin hawayaan todobaadidan reer Messi madaxa u dagan hawayaan baryahan geedka mabalid ka raacday Soomaahan ma laga raacday kara baryahan geedka kuwa yaab wax dhigi kara baryahan caagdi wataana ruti waxay leeyihiin waa ka Messi koob qaaday marka baryahan laba hadli karayo cidaha waa ka wadaba in kara baxay yaa marka kullay reer Messi marka ayaantan madaxdu waa dagan yahay balse taariikhdu ayaa waxay leedahay arimo walka ka soo aadan qaadaba Cristiano Ronaldo hadii World Cup soo aadan World Cup goormay la ciyaaraya waa horyaalka meesha ku dhamaado horyaalada hadda bilaabanay agosto meesha ku dhamaadaan oo may ah kadib ay bilaabanayaan koobka adduunka World Cup ka 2022 marka meel lama jiro World Cup marka waxa la leeyahay arimo World Cup taariikhdu ku waxay leedahay arimo World Cup soo aadan ku imaamadan doona ninka Ronaldo haduu Ronaldo yaani qaadana waa ogtiine aanu leebis jeclo Ronaldo koobkaas qaado meesha dal jibaal kala ku baalu house call kala ku bilaaban doonta oo hadda waxa yaalu weysa waxa kamid ahaa war ninka Ronaldo wad gisko buu qaaday miyad waa meesha uu koob qaaday ayaa la dhahay Soomaahan marka ninka la yiraahdo Messi aduu kanu qaado koob Messi marka xujo cusub ayaa ku bilaabay su'aal leeyahay haye soo socod markaaga haddii aad iga iman karto waad dana koob kala qaadi karto marka labada nin xisaab xir ayaa loo sameeyay marka ciyaaru ka fariisay doonaan waxa la doonayaa gool badnaa yaa caawin badnaa yaa koob badnaa yaa horyaal badnaa yaa xulalka koob badnaa yaa kooxuhu koob badnaa marka liyo qudhiisu ayaa isagu xataa walaal warka soo aad inuu qaado maxay liyo mar qofka bini'aadam mar hadda inkaanta ka fuuqdo wuu aamin karaa koob qaadi karo liyo waxa laga yaabaa isagoo caaboon inuu yimaado warka soo aadan qodob isku dayo geedkan uu qaado marba hadii mar inkaanta uu ka baxdana waxa weeyaan waa laga yaabaa inuu mid kale ku darsato kartaa laga yaabaa runa qudhiisu yur hore u qaaday iyo nation la kaab hore u qaaday waa laga yaabaa inuu koobka qaadi karo waa laga yaabaa hatta america iyagu ma fududo adaan ayaanta inay ku guuleystaan world cup ayaanta waxa laga xukumaa qaarada yurub ayaantan america waxay xoog badnayd ba sida hore ugu xoog badnaa world cup ka sanadii ugu dambeysay arkayseen america in koobka world cup loo qaado waxa ugu dambeysay 2002 berigi ronaldo iyo rivaldo iyo wixii ay qaadayeen koobka brazil wixii ka dambeeyay marka 2002 fajista qaaday world cup ka 2010 Spain ba qaaday 2014 waxa qaaday germany 2018 waxa qaaday france world cup soo aadan meesha lagu hayaa marka reer america horta uma fududo ayaantan inay koobkaas qaadi karaan laakiin waxa leeyahay yurub ay baryahan iska qaadi jirtay geedkee sanadka soo aadana arbu ronaldo koobka qaadaa marba haduu ronaldo koobkan u qaado way ogtahay wuxuu leeyahay messi haye anigu world cup baan haystaa world cup ma haystaa ayaa bilaaban doonta reer messi idinku mar kale ayaa waxa noqon kartaa ama ay noqon kartaa kaas duu world cup ku qaado in idin yahay waradu america ka hadlaysa wax nooca war ma world cup buu haystaa idin yahay maxay yalla hadaba taariikhdu waxay leedahay armuwa sanadka soo aadan ronaldo qaadi doona koobka adduunka tusaale ahaan yurub markuu dhamaado ninkii weeriyahankii qaada goolalinta wadankiisa ayaana qaaday world cup xiga yurub world cup ayaa soo qaadan yurub soo horay kadib world cup la ciyaaraa yurub soo world cup la ciyaaraa saas wayaa moogtahay marka waxa la ogyahay weeri ciyaariyankii qaada goolalinta yurub wadankiisa ayaa qaaday world cup haddii ayaa qaaday sanadka soo dhaafay goolalinta ayaa qaaday yurub hadda ronaldo qaaday world cup isaga la dhaafay taariikhdu leedahay rikoorkan wuxuu socday tan 2008 waa laga yaabaa taariikhdu markay sii karto arintan mucjisada ayaa ka socotay banooniga yuro ninkii goolinta qaada wadankiisa u qaada goolinta ayaana qaadayay world cup tusaale ahaan oo kale yuro lagu sideedii waxaa qaaday goolinta ninka lagu magacaabo david villa oo spain ayaa qaaday goolinta lagu sideedii bay demugtay world cup kii 2012 laba sano kadib markii world cup la qaatayna spain ayaa koobkii qaaday yuro lagu tilmaamay goolinta waxaa qaaday gomez ayaa qaaday ninkii dheerka ahaa jarmalka dheerka ba qaaday yurutun tobilabadi laba sano kadib lagu afartii world cup markii la dhigay jarmala koobka adduunka qaaday waxa arkiisay go'd soo galay ciyaarta yurub lagu tobilabadi faransa ayaa qaaday goolinta ciyaariyan ku dhashay griezmann ayaa qaaday goolinta laba sano kadib world cup lagu tobilabadi iyaga ayaa qaaday koobka ka hadda yurub kan ronaldo ayaa qaaday goolinta world cup ka soo aada marka 2022 ayaa qaadi doona marka waxa la isleeyahay arimay taariikhdu saxdaayo ronaldo kan u qaataa
kolba rimis xiliin eesh hadii saasani yaa qayb kolba dhii dooran kolay hadu wado geedkaas ku qaadana hadda iyo sheekada ay bilaabaneysa kana oo mees waxa lagu qaali wariya eesh yaa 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 wariya oo ubaabad geedka baroniyo adiga hawaan lagu qaaday odon kara dadku qaatadana marka wulkaabka hadana marka ayaa geedaha idinka raacdaysa doona bariha geedku iska fadhiisi markay yiraadaan waa ronaldo koob ay wadagii suu qaaday waa armaysi buu qaadad leedii hadii ay noqow adduu ma taxan koob koob idinka qaad sidii bariyo geedka idinka raacdaysa jiray ay cidii idinka raacdaysa doona marka taariikhdu waxay leedahay ninkii gool leenta uu qaaday yurogu laba sano kadib isaga qaaday wadagiisa qaaday world cup maadaama ronaldo uu qaaday arbu qaadi karaan wal isleeyay rutiyo inta waxay ahayd arin xoogaaya ku saabsan arin fanniya oo rikorisa ayuu ahaayo odaga ronaldo ka hadlay iyo Messi haddii taariikhdu isu xidhan tuwan arki doona sanadkan runtii waa ka mid kale Juventus marka Ronaldo isaga xitaa bariyan waa miciin as Soomaalida dhib badna ilaahay amarkiisu waa weeyaan shaqo galku waxa laga yaabaa xitaa qofkii yiraahdaan wariyo Messi koob qaaday Ronaldo madax xanuunay iska dhaafin yiraahdaa baa laga yaabaa xitaa hadaan Ronaldo taageerin Soomaalidu markay adeenki Messi koob qaaday war Ronaldo soo rasoori dibigiisa Facebook ay waaleen maanta waxa la loogilna sabarkii mesh commenti waxa la loogilna sabarka sabab waxa la loogilna Ronaldo oo waxa la shubla lagu siinay sabarkii Messi oo koob ruuxay la loogilna macna ya war Ronaldo soo kale story to relax saga jira al walo macna Facebook oo ka fakaway Soomaalidan maanta wax arkay go dhahay haye ha wakas no Messi koob qaadino maxa dheerta loo qoray Ronaldo loo qoray oo waa yaa wuxuu waxan cawd soo farinay maxayta Messi shaqulgaad waxa laga yiraahday iska daakan waa laga qaad haduu Messi koob qaadino Ronaldo madaxa waxaan u nayay war iska daay xogaa yar ixtiraam yar siinayaan Soomaalida jawaan Messi koob ruuxay loo diray Ronaldo oo lagu diray commentiga meesha commentiga laga rabay ay ugu diray sabirada oo koob qaaday marka uu goolka soo aadan duqaal karaan ka doonay wararka hadan kabti kale ka dhigo Ronaldo ee arimisa kooxda Juventus waxay aaminsan tahay inaanu jirin wax cadeyma cad oo muujinaya in xagdan kooxdu ka bixi karo master ma joojiye waxaana Juventus ay aaminsan tahay Ronaldo inuu kusoo laaban doono tababarka kooxda Juventus bishan marka waxa la leeyahay oo kooxdu ka baxay laakiin hadda waxa soo baxay 15ka July bishan uu kusoo laaban doono tababarka kooxda Juventus marka Ronaldo bari ugu dambeeyay wararka ku aadanaa inuu kooxda Juventus ka baxay ayaa aad u qabsaday Serie A ama taxayor laga qaaday kooxda laakiin hadda Juventus waxay leedahay wax cadeyma cad ma jiraan oo cadeynaya staan muujinay malaha in Ronaldo kooxda ka bixi rabo waxay u badan tahay Ronaldo kooxda sii joogi doono mid kale Ramos ayaa xaqiijay in Neymar uu ahaa ninkii ka dambeeyay inuu biishi ku soo biro wuxuu leeyahay Neymar ayaan wada hadalay intan biishi ku soo birin asaga ayaa ahaa uu leeyahay ninkii iga caawinay biishi ku soo biro yani dadkii ugu qalqaaliyeen labadan xiriir baa ka dhacay jiray markii xataa Barcelona kan uu biishi soo aaday Barcelona soo tagay xataa wuxuu ku tiko amaanay Neymar Ramos uu ahaa difaaci uu dhinto badnaa uu koor imaaday halka Ramos uu ku imaaday Neymar ciyaaryahanka uu dhinto badnaa uu koor imaaday marka Neymar wuxuu ahaa uu leeyahay hubka u qarsoon PSG qalqaalinay inuu Ramos kooxda imaado Ramos uu iska diiday intuu PSG dooran wuxuu iska diiday Manchester City iyo Chelsea iyo Arsenal iyo United uu iska diiday marka City waxay ka dhameysay uu leeyahay Neymar baa yiri war kale halka kan ima weey PSG aan isla xamaalano marka Neymar wuxuu aqay jiiran Ramos uu ahaa Neymar ninku qalqaalinay ka imaado Manchesterna ciyaariyahanada aan sanadkan Euro uga aadin ayaa ciyaaraha saacadnimada sii bilaabaya hadda Manchester ciyaartooda suuqa saacadnimada waxay la ciyaari doontaa kooxda Derby County maadaama bariyahan ciyaariyahanada Euro ka baxay Manchester ciyaaray safsaf ay aadeen oo nasiinay aadeen hadaba kooxda Man United waxa leeyahay ciyaartooda saacadnimada ciyaariyahana badan baa halka ku soo laatay Wayne Bissaka iyo Telas iyo Mata iyo rag badan baa meesha jooga marka Manchester ciyaartooda ugu horeysa saacadnimada waxay ciyaari doontaa haddaba ay ciyaari doontaa iyo derbi ay la ciyaari doontaa marka Manchester kulankeed ugu horeeyay isbuuc aadan ay bilaabayaan mid kale Ian Robin ayaa gabi ahaan kari taa garoobay ciyaaraha kubadda cagta 20 sano ayuu ninkan garoobay ku soo jiray wuxuu soo ciyaaray kooxaha Gorigain PSV Eindhoven Chelsea Real Madrid iyo Bayern Munich soo ciyaaray oo jirkiisa daalay mooyaan jirkiisa wuxuu ku yiri Robin intan kadib anigu ma ciyaari karo Robin intan kadib aniga wareere mooyi Robin rag ugu la cusbaray uu kamid ah laakiin dhaawac waa isbitaalay waa dadka dhaawac wareere uu kamid yahay mooyaan hadduu ninkan fit ahaan xal gaba qaban lahayn ya arhula maxaa dhaawac war hadda koor fan basterun in dhalinyar ah ayaa ciyaaruhu ugu fariistay dhaawac dartii Robin Maluud ciyaaruhu ku soo laabtay markuu bayruun jirtay uu fariistay haddana kooxdiisa Gorgeir ama caawisa Siriyaan isku soo baaray ku soo laabtay dhaawac waalay laba tan dibad uu ciyaaruhu ka fariistay runtii ninkan nin weyn buu ahaa lagu magacaabo ayaa Robin halka ciyaariyanka Liverpool ninkii la ilaabay Liverpool Marco Grujic uu isaga bixi doono gabi ahaan kooxda kubadda cagta Liverpool uu ku biiri doono kooxda Sula waxaana ku qaadanayaan lacag 14 milyan bay ku qaadanayaan shan sano kooxda Real Madrid uu joogay ninkan runtii aan amaah lagu dirdiray ugu dambeyntii ninkan waa la iibinayaa Australia baa laga iibinayaa mid kale Barcelona iyo waxa heshay Bradway Bradway baa shaqo ku heshay ciyaaryahanka isbuuc dambe kooxda ka baxo waxa la tilmaamayaa ciyaaryahanka inuu iyo Barcelona isla go'aansadeen in ninkan kooxda ka baxo 15 milyan ayaa lagu iibinayaa maamaha soo aadan waliba isbuuc dambe ayaa la filayaa in Master Bradway uu Barcelona ka baxo Barcelona waxa la leedahay ma Bradway wadeen karno ya odag waa naga diiday Bradway yuri odag macnuhu yuri ay waalin aniga kolmarkiis kala sii xabis xiru meesu yaa qay sii yaa qay shiska yaa qay yaa qay meesu aniga waali sidoo macnaa idinka adiga min waali si aniga idinka Bradway maadu ina ku dhaqdiin mur warutis Bradway ay leedii idinka dhiyo macaad ku dhacayaa qay odag mu waali il molowa odag wuxuu yiri aniga waali si idinka
محيط هاي براد البراد اللي كوحنا برودوني اسم محيط هاي والمشا اللي يسوني سولا يا هاي إكستوا ميل بارشستر أد لوريسن واو جعبر واحد دل كيكين حتى قولوا جعبر نيا ما دام الدخالات بدن إنه يسمى بارشستر كان روتيو مركا براد بارسو أخبل إنه حاجة دم تطلع دم كبعه لعقت الويب أسبوع دم يلعب يشيس كبرادو والله يا براد تولليك يكون حبل يوم دكهر ما نبا ودكوا سواري سوين ميدا كلا إنجليز كورك سوا على الشيء إن عياريان كتير بيه ودوري مكسرة بريمليجا ستنجي كلا يا دوري مكبرة ويكون مانشستر يونايتد أتلتيك مدريد مانشستر بنا بري وجود الوضع جوني حتى صار جو رجوع أمريكا كان إن وين بس أقوله ترتنسيو وين بس أكتر علاقة خالنا يدفع عنها مجا عيار سيو تري ببوسكر جيني يا مكا تري بيا عيار الشيء قلبي يس إني كويت هاي كلها وشده بريمليجا ونا عياري دكوا حدا مانشستر يونايتد ومركا عياريان إنجليز كو أتلتيكو يعني يعني ما تخانا كو قصبة يعني كيبيان بل مانشستر يونايتد مدى كلا كل فيرت ويلك ودالي إيو أولسون أيا كبح يولي كوحدة كبادة عدت روما هذا جاستن كل فيرت إيو أولسون مورينيو وحي خير كأين رجل مورينيو وكوين مع البدرو كوحدة كبح حد لبدا سنين أيا الشيء سعادة سوى أدن كورا بيري كرام كو أحد نايس إيا الليل أما هذا ما خاكرت أولي روتيو مدى كلا حيرك كبادة عدت الليغة أيا باري تانكو سمين دونا هيس نفسي قد دور منها سوى أدن كو أدن غريسمان إيا ساول هيس كان ووح عدوى معنا وبرشلون يكون ويس نفسانيا غريزمان اللي مدريد مو كل لابانيا مدد الكذب هلكا كان مو كل لابانيا هلكا ما دام غريزمان حصلت له سعادة قانا غريزمان مشارات بدل برشلون قاعدها ما كأذو ما دام شيء كله عصبه نسيريو وحي برشلون قصد غريزمان يفس عام ما غريزمان اللي تكذب سو كل لابانيا أنا ميكا هم كل لابا وح كل نقضابه غريزمان اللي تكذب جوجر ولا كعبس جري معنا هذانا إنه تفتاو هيا معنا برشلون يريان كوبات وصل معنا مو تايرون تيو حول خش يريان كودي ما رو في عناه ما كأريك كو آدن نفسي لبدا يعني هو واحد سيريس اه قولوا بيي مره خير كسبان بحد اريكا باري بالي روتيو هذا هو برشلونه اللي مدري حتى اسكاي سبورت اي امسنت هاي ان ودا لودو اي جول هرب بلاودين ولبدا كو ودا هلا اسودان او روتي عيريان ندو اسلافسن دونان ميدا كرنا ريل جيمس وهي متخانه ودا نقدين وا ودا تشيلسي وبين روتيو ريس جيمس ولاشي غبره لوغو مغعابو لورا جيمس ايا كو دغني تشيلسي كو بيرتو روتيو مانشستر يكي ماني سانوتي وا غبر وريهاند ارونتيو هذا بقبلنا أيام ماشي شو جبتي للحتة مثلاً جيل كذي هذا ما يدي ولا كتب الرئيسي يا قبلنا محل هذا لورن جيمس بقى جلسة وعيارتنا قبلنا أبي هنا ذو عيارتنا تقبلها ويلكون جلسة وعيارة وما كشيسك وعلى جاي قبل جواي يوم رجع قبله جلسة إنه قصة بريدة وتهاي فهمنا وحي أدخل هو سنة إنه كل واحد أهشيسك عيارته كشكا هل كأي مسيبنا إن الله شجع إن شيسك الله مصنع بريام دياس أي كل ورجيان هتيو مدريد مركل أمه كقصو خالنيان هل كالينجادين الله شجع إن أدلت مدريد يخو دارين يسودون دوني سرتيو أدلتك مدريد عليك لسيون أيان اللي يبقى حسينية وريان سنة كورا وعياري أما هذا وستهم إنو خاتب الدوري أيو مركا مسلم يورين وحور واحد تقعيس مقصو درو نينك هالين قالينها أسحابت عياري وانا جيتها نبت قليو